hal dowlad oo leh ama ay hoos imaadaan 21 dowladood oo dowladdaas ay ku noqonaysa 22 dowladood laakiin dunida maanta looga aqoonsan yahay inay tahay hal dowlad ama hal wadan oo dhisan inay tahay loo aqoonsan yahay laakiin waxaa hoos imaado 21 dowladood waa tay dowladdaas taas ayaan kaga sheekeyn doonaa muuqaalkeena ku soo dhawaada tan waa raashiyada ah maqashay laakiin waxaa jira raashiya labaad aanad aqoonin dowladdan aan ka hadlayno aad ayay uga weyn tahay sida aad u maleeyaysid ama sida aad ku maqashayba badkeeda waxa uu gaaraa 17 milyan kiiloomitir oo isku weer ah xadkeeda waxa uu gaaraa qaaradda Aasiya ilaa qaaradda Yurub ilaa iyo qaaradda Ameerika ayay xil leedahay xuduudo wadalka raashiya xadkeeda oo bariga dhexe waxa uu gaaraa ilaa iyo Kuuriyada Waqooyi halka xadkeeda Yurubna ay xuduud kala leedahay Ukraine xadkeeda Mareykankana waa ilaa iyo gobolka la dhihi jiray Alaska ay qabsatay waxaan ku dhahay waa hal dowlad oo leh wax ka badan 100 luqadood waxa ay leedahay waqtiyo kala duwan 190 qowmiyadood ayaa ku nool raashiya waxa ay la kulmaysaa ama waxa hoos yimaado 21 dowladood oo raashiya ay ku noqon doonto 22 dowladood waa marka laga bixiyo wadamadii ka baxay intan way ka badnayd 22 dowladood way ka badnayd laakiin waxaa jiray wadamo ka baxay marka muuqaalkan waxaan kaga sheekeyn doonaa sidee ku dhacday in 21 dowladood maanta ay hoos imaadaan dowlado kale oo badanna ay ka hoos baxeen 21 dowladood oo hoos imaado waxa waaye ma ahan maamul goboleedyo caadi ah waa dowlado dhisan calankoodii leh caasimadoodii leh xuduudahoodii leh ciidamada leh baarlamaan leh madaxweyne leh waa dowlad dhameystiran oo wax ka maqan aan lahayn laakiin kaliya baasaboor ah oo baasaboorka raashiga inay ku dhoofaan kaliya laga rabo laakiin waxay leeyihiin baarlamaankoodii madaxweynahoodii ciidankoodii calankoodii xuduudahoodii ay ilaashahayeen wax waliba dowlad leedahay intaana ka ahayn baasaboor ay ku safraan muuqaalkeena markaa raashiyadaas ayaan kaga hadli doonaa intaana muuqaalka gelin علشان أنا بالله سيكو dhacday in 21 dowladood maanta iyo ka badan oo ka baxay ay hoos imaadaan raashiya horta hore waa wadanka ugu badka weyn dunida oo badkeeda waxa uu gaaraa 17 milyan kiiloomitir oo isku weer ah wadanka labaad ee maanta ugu dunida ugu badka weyn waxa waaye waa Canada oo 9.9 milyan ah wadanka saddexaadna wuxuu noqonayaa Mareykanka oo 9.8 milyan kiiloomitir oo isku weer ah ayuu badkeeda gaaraa marka وقياسي كرتا ودن كلا ودا دولة ugu badka weyn waa 9.9 halka wadanka koowaad oo Russia ay tahay 17 milyan okay marka dhulkan intaan la egsay ku heshay taariikhda ay ku heshay dhulka intaan la eg ay hadda galina marka kun sano ka hor Russia waxay ahayd dowlad yar oo dhul siman dhacdo waxa lagu magacaabi jiray Kievan Rus magaca Russia ma aysan lahayn waxa la dhihi jiray Kievan Rus waxay dhacday bariga Yurub shacabkeedan waxa lagu magacaabi jiray aslaaf ama salaafiye ayaa lagu magacaabi jiray waxay ahaayeen dad dhaadheer dhulkoodana aad ayuu u yaraa aad waxa lagu sheegi karaa inay tahay wadamada dunida ugu dhulka yaraa inay tahay dhulkeeda aad ayuu u yaraa dhulka dadkeedan waxay ahaayeen beeraley dhulkeedan wuxuu ahaa dhul siman ay u fududahay maanta hadduu cadow ku soo duulo inay qabsadaan marka xilligii oo magaalka ama qolyahan magaalka ay dunida duulaanka ku ahaayeen bartanka Aasiya ilaa iyo Russia xaggaas ay magaalka ay duulimaad ka wadeen magaalka xilligaas dunida waxay ka taliyayeen Allah saddex meelood meel kamid dunida qolyaha magaalka ayaa duulaan ku qabsaday oo dhiigyo badan ay ku daadiyeen dad badan ay ku gumaadeen ilmo iyo haween iyo waayeel iyo waxay kala reebeen maysan jirin marka qolyihii magaalka ayaa waxay ku qabsadeen meeshaas duulimaadkooda ay Russia qabsadeen sanado yar kadib marka wax taqaanaa mar hadii uu gumaysi umad uu ku fariisto ama ku habsado sanado yar kadib dadkii shacabku waxay bilaabaan kacdoon marka sanado yar kadib shucuubtii gumaysiga ay ku hayeen qolyaha magaalka waxay qaateen hubkoodii oo waxay bilaabeen inay la dagaalamaan qolyihii magaalka marka meelihii kacdoonka ka bilowda waxa kamid ahaa Moscow oo maanta loo yaqaano Moscow oo caasimada Russia barigaas laakiin waxa la dhihi jiray Moscow ayaa waxa ka bilowday kacdoon lagula dagaalaya qolyihii magaalka magaaladaas markii barigaas waxay ahayd magaalo ganacsi dagaalkii ay Moscow la gashay marka qolyihii magaalka way ku jabiyeen dhulkoodina way ka saareen marka qolyihii magaalka markay jabiyeen ee dhulkoodina ka saareen intaas kaga maysan harin ee waxay sameeyeen dhul balaarsiya sameeyeen maadaama dhulkooda uu aad u yar yahay uu yahay dhul yar oo haddii mar labaad cadow ku soo duulo u fududahay in la qabsan karo sidii marka horeba qolyaha magaalka ku qabsadeen waxay isku dayeen marka ilaa xuduudo fiican oo wabiyaal ama buqro ay ka helayaan inay dhul balaarsi sameeyaan
marka dhulkoodii ay xuduudaha ay ka saareen Russia dhulkeedu waxaan ku dhahay waa dhul aad u yaraa oo cadowga hadduu kusoo duula ma lahayn buuro ama dhul biyood marka waxay rabeen ilaa ay ka helaan inay dagaalka sii wadaan marka dagaalkii waxay sii wadeen ilaa ay ka gaaraan buuraha loo yaqaan Oral buuraha Oral waa buuraha kala qaybiya Yurub iyo qaaradda Aasiya labada qaarad buuraha kala qaybiya waxa la dhahaa buuraha Oral buurahaasna waxay dhacaan wadamada maanta Russia hoos imaada kuwooda islaamka ayaa iskala buurahaas oo Dagestan iyo wadamada la dhahaa waa ku tagi doonaa muuqaalka ilaa ay buuraha Oral ay gaareen marka oo dhankan oo xuduudda Yurub iyo Aasiya ay ku kala go'aan way ka soo noqdeen way ka soo gadoomeen markay ka soo gadoomeen magaalkii dagaalkii ay ku hayeen intaas ay joojiyeen dhanka kale oo bariga ay aadeen waxay bilaabeen markii inay sameystaan xuduudo fiican dhankan waxay ka soo heleen oo Yurub iyo Aasiya kala barta buuraha Oral marka dhanka kale ilaa America ay waxay ka raadiyeen marka xuduud fiican ay wadankooda Russia ku ilaashan karaan markaan dhanka iyo bariga ay aadeen waxay bilaabeen inay sameystaan xuduudo fiican oo cadowga ka celin karo way socdeen dhulkaas bariga waxa uu ahaa dhul siman oo buuri iyo waxna aan lahayn laakiin waxay heleen dhul saxaro ah oo saxaraha caadiga aanan ahayn oo saxaraha dhulka barafku fadhiyo dhulka barafka fadhiya ma laha ay heleen waa wadanka loo yaqaan Siberia ilaa Siberia ay gaareen waxayna bilaabeen inay marka Siberia marka tageen waxay heleen ugaartan xayawaanada dufta leh maaragtay ay meesha ka heleen xayawaanadii marka waxay bilaabeen inay ganacsi ka bilaabaan oo ay u iib geeyaan ay ka sameeyaan jaakadaha dhaxanta laga gashto iyo waxyaalahaas inay ka sameeyaan ay bilaabeen il dhaqaale cusub ayay u noqotay marka Russia xuduudihii ay sameysatay markay la dagaalamayso qolyaha Mogoolka dhanka iyo bariga Yurub ilaa iyo qaaradda Aasiya Yurub xuduudeeda waxay gaareen buuraha Oral oo wadanka Dagestan la yiraahdo ee maanta haysato dhanka Yurubna waxay gaareen ilaa iyo Alaska ayay gaareen oo Siberia way dhaafeen ilaa Alaska ayay gaareen halkaas marka waxaa ka dhashay dalka dunida ugu dhulka weyn ayaa halkaas ka aasmay waa dal ka kooban 22 dawladood maanta laakiin bariga hore wuxuu ahaa wuu ka badnaa 22 dawladood dhowr wadan ka bixeen ay ka mid tahay Uzbekistan iyo wadankan hadda ay dagaalka kula jiraan oo Ukraine iyo Poland iyo Belarus iyo Azerbaijan iyo wadan badan ka bixeen marka laakiin haddirtaan muuqaalkan duubayno 22 dawladood waa waxaasoo shacab iyo dawladaha marka lagu ma qabsanin waqti yar oo qolyahan Russia waxay ku qaadatay 600 ilaa 700 sano ay ku qaadatay inay qabsadaan 1917 marka Russia markaas ay wadamadaas dhan qabsatay waxa lagu magacaabi jiray Imbaradoriyadda Russia ayaa lagu magacaabi jiray marka wax kasto markay dhameystirmaan burbura bilowdo 1917 waxaa bilowday burburkii Imbaradoriyaddii weyneed ee Russia ayaa bilaabatay way burbureen markay burbureen meeshaas waxaa ka aasmay burburkaas midowgii Itixaadka Sofiyeeti loo yaqaanay midowgii Sofiyeet ayaa meeshaas ka bilowday xilligaas burburka dhacay ayay u kala qaybsameen marka shucuubtii Imbaradoriyadda Russia ku mideysneed ayaa waxay sameeyeen inay calashaan dawlado ay naqdaan oo wadan kasto dhul kasto la soo qabsaday inuu madax banaani qaato intaas gumaysi ku jireen inay madax banaani qaataan ee marka damceen marka burburka dhacay kadib waxay u kala qaybsameen shucuubo kala duwan oo intii isku deegaan iyo isku luqad iyo isku diin ahaba inay wadan gooniyo naqdaan ee ka go'an ayay bilaabeen marka burburkii Imbaradoriyadda Russia waxaa ka dhashay midowgii Sofiyeet markii uu diiday in ay Imbaradoriyaddii weyneed midowgii Sofiyeet inuu kala burburo oo dawladaha ka kala baxaan oo u cuntami weysay marka waxay sameeyeen inay dawladihii ku qasbaan ay dhahaan ma goosan kartiin laakiin waxa idin ogolaahayna inaan naqatin dawlado jiro calankiini baarlamaankiini xuduudihiini wixiina dhan sameysta ay dawlad u baahneed laakiin waa in dawladda Russia hoos imaataan shardigaas lagu xiray marka laba dawladood markay isku dayeen inay diidaan waa Dagestan oo buurahan Oral iskale iyo wadanka la yiraahdo Chechnya labadaas wadan ay diideen ayagana dagaalo muddo dheer socday kadib waxa xoog ayaa lagu soo celiyay oo midowgii Sofiyeet lagu hoos keenay kadib marka 1991 mar labaad waxaa dib u burburay midowgii Sofiyeet dib markuu u burburay marka dalal badan isku dayay haddana inay ka baxaan dalalka ay u suurta gashay marka inay ka baxaan waxaa kamid ah markaan Ukraine Belarus Azerbaijan Georgia Armenia Uzbekistan wadamadaas dhan kamid ah wadamadii u suurta gashay inay ka baxaan mar labaad wadamadii guul dareystay inay ka baxaan u suurta gali weysay waxaa kamid ah Shishan iyo Dagestan wadamadan la dhaho marka labadan wadan waa laba wadan oo waxay kala leeyihiin oo sababtay ugu suurta galin wadana waxa waaye dadkiisa dad reer dagaala oo dhib badan oo ciidanka ku fiican oo hadda ciidamadan Ukraine Russia ay u dirto oo la dagaalamo boqolkiiba 67 waxay ka imaadeen Shishan oo dadkooda dad dagaal iyo
kuwan Dagestan waxaa loo fasaxi waayay Russia dhaqaale fiican ay ku haysataa oo almaas dunida la soo saaray 14% waxaa laga soo saaraa Dagestan iyo Yaquut iyo meelaha marka macquul maahan in la sii fasaxo dhaqaale iyo dad ciidan ku fiican oo bari ku dagaalgali kara inaad si fudud ku sii deyso ay adag tahay marka dowladda Ukraine iyo wadamadaas way bixeen iyo Uzbekistan laakiin waa loo diiday wadamadan kale inay baxaan waxay lahayd marka waxaa la ogolaaday markaan dhahnay inay madaxweyne wax kasta sameystaan marka muuqaalka inta waxaan ka bilaabeynaa wadamada muslimiinta ah ee hoos imaado Russia waxaa kamid ah Yaquutiya ama Saqa dowladda dhaha kamid ah dadkeedu wuxuu gaaraa ilaa 3 milyan oo kiiloomitir oo murabbac oo gaara waxay leedahay baarlamaankeedii madaxweynaheedii calan u gooniya calankan arkaysan ayaga iska leh waxaa dega shacab Turkish Siberia oo loo yaqaan Yakuski la yiraahdaa shacabka dega waxaana lagu sheegaa inay tahay dunida meesha ugu qabow inay tahay lagu sheegaa waxaa kaloo laga soo saaraa Yaquutiya ama wadanka Saqa la yiraahdo 14% almaas dunida la soo saaro 14% waxaa laga soo saaraa wadanka Shiishaan marka aan galno Shiishaan ayadana shacabkeeda waxaa lagu sheegaa inay tahay shacab dagaal oo Russia dagaal adag isla soo mareen oo ay rabeen inay goostaan laakiin way u suurtagali weysay wadankan hadda madaxweynahooda waxaa la dhahaa Ramadaan Qadyrov la dhahaa waana wadankan ciidamada hadda Russia ee uga dagaalamay Ukraine 7% waxaa lagu sheegaa inay wadanka Russia ka imaadeen Russia ciidamadooda dagaalka ugu fiican waxaa la dhahaa waxaa laga soo qoraa Shiishaan wadanka saddexaad ee maanta ee Russia hoos imaada muslimka waxaa lagu magacaabaa Dagestan waxaa tagay 30 qowmiyadood 14 luqad ay ku hadlaan waana muslimiin intooda badan waana sunni waxaan ugu caansan ninkan feeriyahanka la yiraahdo Xabiib qolyahan feeriyahanada kuwooda muslimiinta ah intooda badan waxay ka imaadaan wadamadan muslimiinta ee Russia hoos dhaco ay ka imaadaan sida Xabiibkan oo kale dowladaha kale hoos imaada waxaa kamid ah Dova qiyaasi kartaa Dova dowladda ee tahay Dova waa Russia inay dhulka intaan la eg iyo wadamada intaan la eg inay gumaysato wadanka sababta u ahaa waa qolihii Mogoolka ee marka horeba duulaanka Russia ku qabsaday kadibna ay jabiyeen dib waxaa loogu qabsaday ayaga inay naqdaan wadan kamid ah jamhuuriyadda Russia Dova ayaa lagu magacaabaa okay marka guud ahaan wadamada hoos imaada Russia waa meeqa intooda muslimiinta ah waxaa hoos imaada Shiishaan Dagestan Ingushiya Tataristan qolyo loo yaqaan Bashkortostan ama Bashkiria la dhaho Karbadina Bulgaria kuwa la dhaho Qorashay Sharkisiya kuwa la dhaho ilaa 6-7 dowladood lagu sheegaa oo muslimiin inay hoos imaadaan midowga weyn ee Russia cusub ee aasaasamay 1991 Russia asaasanta maanta waxaa hoos joogtay ilaa 6 ilaa 7 wadan oo islaam ah wadamo badan ka bixeen muslimiin sida Uzbekistan oo kale Tajikistan oo kale wadamo badan way ka goosteen markii ay goosahayeen oo midowga Soviet uu burburayay wadamo badan oo goosta ayagana kuwa kale oo islaam ahna Russia waxaa lagu sheegaa diinta koowaad ee dadkeedii aaminsan yihiin inay tahay Orthodox Masiixi laakiin diinta labaad ee Russia dadkeeda ugu badan ay haystaan waa diinta Islaamka 25 milyan ayaa lagu sheegaa inay haystaan diinta Islaamka muuqaalkan intaan kusoo gabagabeeyaa jeclahay waxaa ku leeyahay hadda muuqaalkan wax badan ka faa'iido waa bubsii hooya meel ka degdegsanayna aad araba marka muuqaalka ina maanta soo geliya ayaa rajahay insha Allah hadii soo tagasho muuqaalka hadda ka waxaa ku leeyahay ku mahadsan tahay subscribe like share waxa gaada waa meesha kala socoteen waxa waaye Fartuun channel ama Farta Xaaji ku soo dhawaada marka